ururka dalsoor oo ka aasaasan Somaliland isla markaana u taagan arrimaha danta guud iyo wadaniyada dalka waxa uu soo saaray baaq ku wajahan siyaasiinta Somaliland ee shacabka kula dhex jira arrimaha siyaasadda ee danahooda ay ku wataan waxana mas'uuliyiinta ururka dalsoor shaaciyeen go'aamada ay ka soo saareen shacabka Somaliland ee abaarta iyo sicir bararku isugu darsameen iyagoona fariin qeyladaan ah u diray xisbiyada qaranka xildhibaanada golaha wakiilada oo ay ka codsadeen in shacabka Somaliland aanay u dulqaadan karayn khilaaf siyaasadeed waxayna si adag u sheegeen in shacabku aanay aqbalayn in sumcadda dalka siyaasiyiintu ku ciyaaraan halkan war saxaafadeedkan aanu maanta ka hadlo maanta taariikhdu tahay 10/8 ee 2017 ururka dalsoor oo isagu u ah urur u taagan arrimaha danta guud iyo wadaniyada danta guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu diriyay baaqan haddaba ururka dalsoor isagu ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliland guud ahaan iyo khaas ahaan dabaqyadaasi aynu hore uga soo warannay wuxuu diriyaa baaqan soo socda golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saddexda xisbi qaran waxaan ugu baaqinaa in aan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland marnaba u dulqaadan karin khilaafaad siyaasadeed oo dibradhacsi ah isagoo shacabku ku jiro xaalad nololeed oo aad u adag suuragalna maaha in laga aqbalo siyaasiyiinta Soomaaliland inay ku ciyaaraan sumcadda dalkeenna oo maalin kasta ay warbaahinta adduunku inaga qorto in aynu nahay dad mar kastaaba ishaysta taasina ay naga sii fogeynayso rajadeenna dhinaca aqoonsiga caalamiga ah aynu muddada dheer baadi goobin haddaba annagoo ku hadlina magaca shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqinaa saddexda xisbi qaran inay khilaafaadkooda ku salaysan damaca kursiga inay ku dhameeyaan qaab sharci hadday tahay tan golaha wakiilada ee maanta taagan iyo hadday tahay doorashada madaxtooyada soo socota oo aan warwariyo walaac badan runtii aan ka muujiyo inay ku dhameystaan khilaafaadkooda qaab sharci maadaama aanu aaminsanahay oo aan aqoonsanahay in xisaabta qaranka Soomaaliland dhammaantood runtii ay ka go'een dareenkii iyo baahidii dadka oo aanay ka turjumayn waaqaca bulshadani ay ku jirto isla markaana ay keliyaataa ay tahay waxay wardayaan damac shaqsi baarlamaan qac iyo qowqab iyo qeylada u taagan oo qaranka ceebeeyey baan qaynax ku arkaayo dharaartay isqaadqaadayeen iyo qowlkii la hilmaamay waxbaan qabanay waa taad bulshada ku qawireysayna ma qasoobay inaad tahay ayaan caadba qarinayna goobnimina waa quus haddii quud la dhaafsado mas-uuliyiinta ururka dalsoor ayaa sheegay in haddii muranka madhaleyska waa siday hadalkooda ku sheegeen isla soo dhaafaan xisbiyada qaranku in ururkoodu aan u aqoonsan doonin asxaabta qaranka kuwa sharci ah haddii ay saddexda xisbi qaran uu murankoodu haddii saddex xisbi qaran uu murankooda madhaleyska ee ku salaysan danahooda gaarka ah ay isla soo dhaafaan xayndaabkaasi sharci ah kor ku xisan waxa ururka dalsoor uu caddeynayaa inaanu axsaabta aanan u aqoonsan doonin maanta laga bilaabo kuwa sharci ah oo matalaya sharciyada isla markaana aanu ku baaqi doono shir weyn qaran maxamed faarax bilay star tv hargeysa